runtii waxa ku tusinaysaa ganacsatadu inay ku dhirato inay iyagu iskooda soo abaabulaan wado iyagu hindisaan way wado hindisaan waan ku faraxsanahay inaan maanta wadadan dhagax degno oo ganacsatadu ay ku dhiiradaan inay hindisaan inay bilaabaan inay iyagu wadooyinka maalgeliyaan koox walbana ay isu tagto oo wadadii macquul oo markaa noqon karta wado laami ay hindisaan inay laami ka dhigaan aada baa u soo dhoweynaynaa waxaan kale u sheegayaa ganacsatada iyo dhammaan inta bahalkayga warehouse-yada in bannaanka magaalada loo saaro in jidka soddonka loo saaro labada jid ee xagga aan ka samaynay caqabad badan bay ku noqotay meeshan kaydkan laga dhigayo magaalada dhexdeeda waxaanu soo rognay kan dowlad hoose ahaan inaanu ganaaxno shirkad shirkad iyo xafiis xafiis u ganaaxno cid walba aanu ku aragnay inay wadada ka raranayso wadooyinku waa muhiim inay furnaadaan wadada hadda horteenna taal waxaan doonaynaa in la banneeyo dhammaan eeryadaas inay bannaanaada waayo isu socodka magaaladu ma saxmaayo haddaan wadooyinka la bannayn shirkadaha waaweyn waxaan ka codsanaynaa inay wax walba oo warehouse u baahan in la geeyo inay bannaanka magaalada uga saaraan taa waxa weeye waa ugu baaqaynaa ganacsatada waa rajayn doonaa inay aqbalayaan sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa inay mar kasta ku dhiiradaan inay dalkooda maal gashadaan meherado fiican ka furaan meelo habeenkii lagu nasto ka furaan ganacsatadu waa halboolihii bulshada haddii ay iyagu u horseedaan dadka in horumarka magaalada horumar bay gaaraysaa xeebaha inay tagaan oo xeebaha ganacsi ka furaan gudoomiyaha rugta ganacsiga waa nala joogaa nasiib wanaag rugta ganacsiga waxaan ku rajaynayaa inay ka qayb qaadato dhiirigelinta ganacsatadu inay maal gashadaan dalkooda aada iyo aad baa u mahadsantihiin waa in salaamaya waxaa la rabaa in la sameeyo maanta la dhagax dhigo ganacsatada degan wadada tan baana bixinaysa qarashka ku baxaya insha allah sidaa darteedna haddii waxa weeye maanta insha allah madaxdii maaragtay degmada iyoba joogta gudoomiyihii iyagaa dhagax dhigaya haddii ilaahaydmo ganacsataduna insha allah qarashka ku baxaya iyadaa bixinaysa